Sirsiyoon Banaadiri ee Banaadiriga ay lahayn ta gudoomiyaha degmada Xamarweyn waa u dhaqaajin waay gabadhii gudoomiyaha ee gudoomiyaha ku xigeenka arimaha bulshada oo ahayd inay soo badbaadiso u soo xaweeyday markaa waxa wax qabada ah gobolka Banaadir barnaamijkiisi strategiyadiisi waa u garabtaa waa ku garabtaa dalka UK shir lagu qabanayo dalka UK ay soo diyaariyeen walaal reer Banaadir siyaasiyiinta hore kamid ah qaar waxay ahaa oo kamid ahaa ee maxallaas een kamid ahaan jiray xildhibaanadii hore kamid ahaa iyo qaar siyaasiyiin hore kamid ahaan jiray oo gobolka Banaadir wax ka soo qabtay ayaa waxa nala sheegay in shir ay ku qabanayaan igu sabir dhiga meeshan taal igu sabir wax la yiraahdo igu sabir ka bilaabtay aan wax qabad ahayn bismillaahir rahmaanir rahiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu kulanti wacana wanaagsan dhammaan khayrta sharafta leh ee ku xiran janaalkeena bender media bender banaadir bender banaadir waa jan u ololeeya ummadda soomaaliyeed ee dhibaateysan oo xaqooda maqan qaasanta beelaha banaadiriga alla subxaana wa tacaala ayaan u baryayna cid kastoo dulman oo xaqu ka maqan baa alla subxaana wa tacaala xaqooda soo saaro intaa kadib ku soo dhawaada barnaamijkeena gaarka ahaa ee runsheeg isku soo noqod wanaagsan walaalaha sharafta leh ku xiran janaalkeena bander media marka hore waxaan idin leenahay jimco wanaagsan meel kasta aad joogtaan ilaahay subxaana caza wajalla waxaanu ka baryaynaa inuu na waafajiyo maalintan jimcaha kheyrkeeda insha allahu tacaala waxaana idin leenahay wanaag ku noolaada bashbashi barwaaqa ku noolaada insha allahu tacaala intaa kadib barnaamijkayga maanta ama caawa waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo hadduu alla awoodila idmo warbixino ka kooban sidaad igaga barateen waxaa ugu soo horeyn doona insha allahu tacaala walaalaha beelbeel kamid walaalaheena beelaha banaadiriga beesha reer faqay oo taageero u muujiyey gudoomiyaha cusub ee hadda la doortay mudane madaale aan rabnaa inay xoogaa kasoo qaadan hadduu alla awoodila idmo waxaan kaloo soo qaadan doona hadduu alla awoodila shir lagu qaban doono berito maalinta berita sabtida ah dalka UK ay ku kulmi doonaan sida naloo sheegay walaala reer banaadir ah ayagana xoogaa ayaan kasoo qaadan doonaa shirkaas la qaban la rabo in lagu qabto dalka UK iyo dadka soo abaabulayba waxaan kaloo kusoo gudbaa waxaan kusoo gabagabeynaa insha allahu tacaala codsi degmada Xamarweyn naga soo gaaray ay u gudbinayaan gudoomiyaha cusub hadda la doortay mudane madaale ayaan rabnaa ayada insha allah kusoo gabagabeynaa hadduu alla awoodila idmo mar kale waxaan leeynahay waxa idin leenahay jazaakum allahu khair hadii aad tahay saaxiibka ku xiran channelkeena inaad shir isku day inaad shir aad sameysid hadii aad tahay saaxiibka nagu cusubna waxaan kaa codsanaynaa insha allahu tacaala inaad subscribe aad saartid gambalaalkana aad furtid si uu kuu soo gaaro fariimada aan wadno markastaba haddaan barnaamijkan usii gudagalno insha allahu tacaala waxaa maalmihii dhaweyd ama shalay qabtay xaflad soo dhaweyn ah ay ku taageerayaan gudoomiyaha cusub ee hadda la doortay mudane madaale walaalaha beelaha banaadir walaal ka tirsan beelaha banaadiriga beesha reer faqay qolo ka tirsan ayaa marka waxaa naga soo gaaray qolo kale reer faqay ayagana sidoo kale fariim noo soo direen oo dhahayaan marka taageeradaas la muujiyey bender media waxaan rabnaa inaan fariin ka gudbino marka anaga naftigeena banaadir ahaan waxaan rabnaa inaan xoogaa taas aan ka hadalno insha allahu tacaala walaalaha horta marka hore taageerada muujiyey waxaan leedahay waxa idin leenahay waa aad iyo aad u mahadsan tihiin waa muhiim in la taageero qofka markuu kugu cusub yahay ama maamulkaaga uu yahay ama mas-uul uu ku noqonaa in la taageero muhiimadeeda saarantahay laakiin waxay ku qurux badan tahay ama ku wanaagsan tahay in wadajir wax lagu taageero ama wadajir wax lagu diido madanana tana hadda korna aan idin sheegna markastana ka dhawaajin waxay tahay qofka markaan wax sameeyo markaan hawl aan qabanayo kale waxa ku fiican tahay anagoo wada jir aynaan sameyno laakiin afar qofooda saaxiiba inta isbahaystaan ama afar qofooda isbahaysatay oo isfahmay inay meel dhan soo fariistaan ee magac banaadir ama magac qabiil inay ku matalaan ama qolo dhan inay ku matalaan xoogaa waa laga qurux badan yahay waxaan aaminsanahay dadka qaarkood inay suu dhameen odayaal badan aan la xiriirnay waxay noo sheegeen anaga naftigeena kama mid nihi dadka waxaa la sheegay ayagoo reer faqa ay yihiin ognahay haddana waxay dhaheen anaga wararkama hayniba marka taasoo kale waxaa keenaya khilaaf aa keenayo hadda khilaafkana dowladda soomaaliya hadda haysatoo kale xasan sheekh howlaha markuu qabanayay uu hadda doorinaya gudoomiyaha gobolka banaadir markuu doorinayay qolo ayuu ka ballan qaaday
أصلاً الله تشي أن نسمينا تقول هذه الله شيء كيس نسيد الشيء جاي قال هذه الله شيء قال هذه الله شيء كيس حتى أصلاً الله شيء كيس إنن أما أوسو جود بنا فرين تا أو أوسو جود بنا أيو أنك إسك جاري وحرة وسمي وعند هذا لقى بقى مجال هذا مقدسه إنه حا إن أو خح إيه بلا يكب لا وتسيد قرار الله سوق تعرقتين قال بدنا آدي هذا عريسان أليهن أنا قد دب أنا أقول لابن تاجر ذي أنا موجيني مذهبينها إن حسن الشيخ محمود سيد أكل ولا ليال إن ولا الله تاجر ذي موجي وحكو في عن تمركو هريسو أوفر سدا ماشات لقت نجيسين حالنا وايدين شاكه دراتنا وايدين شاكه لوكتينا مركا ميشا ديغيسين يعني لا بلا كع يعني قلبك انت ما تسك فريستو اسلام مركي اسكو سو براركتو وخا اسكو سميسد وخا لا غياب ان ديب كوغو سو لاوتا لا غياب هدا وحان كا اركاي شاشه قولدي ان هدا ان هدا تاغيرد موجي ويل كميدا وحي معارض كو اهايين اي دهاين حسن ان محمد فرماجو فرماجو هل ريدو فرماجو هوشه او ودا رالي كمنيه وحان تاغيرسناي ان een roblan taageersanahay iyo waxbay sheegayeen ayagoo sa u qeelinay hadana markii muddo la gaaray oo jagooyin raadinay jagooyinka markii la waayay hadana waa tii maalmo dhan ay ku ay social media ay ka qabsadeen idhaayeen waa inkaareena waan do isaasan ku sameeyneena yaani hore ayaa waxad u soo aragtay in hadalada aan la dhageysanaynin qolo waxa ku jiraan oo markii hata mucaaradka la ahaa maxamed abdullahi farmaajo mucaaradka lagu ahaa qolo isbahaysatay oo habiye inta isbahaysteen oo barnaamij sameeyeen awil wiil banaadir kamid ayagoo magaca banaadir matila inta skaadin hadal aan loo baahan meesha ku hadlay hadana meesha markii waa jarajara laga dhigtay hawshiina waa lagu soo dhameystay dibna way caawaney dibna yaani hatta gadaal lama soo eegin hadaba wax aad ku fiicanaa lahayd in hawsha markaa qabaneysan walaalaha aad raafaqay culimaatihiin aad aan idin aaminsanahay ana yarkiin iyo weenkiin aad aan idin taageersanahay ama isku koox ahaada ama kala siijeeda mar hadii qofka raafaqay uu yahay oo culimadii raafaqay waxaan ahna culimadii reer banaadir aan ku tilmaanaa marka laakiin waxa ku fiican tahay culimada mar hadii lagu tilmaamo ama aqoonyaha lagu tilmaamo ama adiga nin oo culus laga dhigay waxa ku fiican tahay markii horeeso talaabada la qaadaysid inaad u fiirsidid dhalinyaro hadda soo baxeen inta wax iska soo abuurtaan idin dhahan hooshan aan qabsano kadib jagaan helayna inta lagu dhaho hadho hadana markii jagada aan waysadan adiga lagu soo hordhigaa dara dhaysid waa inkaara iyo waa u duceyna in aad tiraad xogaa aad lagu qurux badan yahay reer banaadir waxa idin ka codsanayna walaalayaal reer banaadir saa u dhantihiin markaad hool aqabaneysin u fiirsada lugta meesha dhageysin insha Allah taala tan waxa la leeyahay dad badan ayaa waxa leeyeen anaga raali kama ahaanba mana warna kama waheynin qolo isbahaysta kaliya ayaa meeshaas barnaamijka sameeyay insha Allah taala waxa rajaynayaa walaalaha taageerada sameeyay in walaalayaal dib isku laabtaan dad badan la yaqaan oo rafaqay la yaqaanay meesha ka maqan oo odayaashii la yaqaanay ayaa meesha ka maqan dhowr qofood ayaa meesha joogeen laakiin waa waxa laga dhowr qofood in la soo joojiyo ama barnaamij laga soo dhaadhacsiya laga yaaba waxba noogidmaaya in iyo odaygaas noo soo wada in la dhahay marka insha Allah taala reer banaadir culayskiin ha ahaado insha Allah taala deganaan iyo fojignaan iyo aragti dheer sameysta insha Allah taala inta ka ay gudbo waxaan soo gaaray fariin ah in Brito maalinta sabti ah ee ku beeganta bisha 10ka September in lagu qaban doono dalka UK shir lagu qabanayo dalka UK ay soo diyaariyeen walaalaha reer banaadir siyaasiyiintii hore kamid ah qaar waxay ahaa kamid ahaa ee maxallaas een kamid ahaan jiray xildhibaanadii hore kamid ahaa iyo qaar siyaasiyiin hore kamid ahaan jiray oo gobolka banaadir wax ka soo qabtay ayaa waxaan loo sheegay in shir ay ku qabanayaan een dalka UK taa oo lagu arinsanayo een banaadir arinteeda lagu arinsanayo taa naftigaada waxaan rabnaa inaan wax ka dhahno insha Allah taala kuma dheeraanaya laana ilaa hadda wax ka soo bixi doona iyo hadafka laga leeyahay ee wax ka soo bixi doona anaga ma naqaano laakiin waxa idin sheegayna walaalaha beelaha banaadiriga ah ee meel kasta dunida dacaladeeda jooga walaalayaal markaad wax qabaneysaan isku duubni ayaa horumar lagu gaari karaa markaad adiga sida hadda aan sheegayna oo kala laba qofad inta meel iska fariistaan oo wax iska soo abaabushtaan ay dhahan mashaariicsan fulinayna markuu uu socon waayeen iska istaajiyaan hadda mid kale abaabulan waxyaalaha samaynaysan waxay dib ugu soo naqanaysa walaalaha banaadir ee qoomiyada banaadiriga ayaa dib ugu soo laabanaysa laana adoon hawshaad u fiirsanin rabitaan ayaa jiray oo ahaa in jago ah heshid ama dhaqaale ah heshid marka jagada aan weysidna hadalka aan ku hadashay wuxuu taabanaa oo dib ugu laabanaa walaalaha banaadiriga dib ayuu ugu laabanaa kadibna waxa iimaanaya marka carqalada iimaaneysa marka hata colaad in lagu qaado iimaaneysa marka maanta waxaan soo gaaray in shir Britain lagu qabanayo in anaga hordhac ahaan kuma hordhacayno oo shirka wuxuu ka soo bixi doonaa ma naqaano laakiin waxaan ku balansanaa insha Allah taala shirkaas inaan sugno kadib waxa ka soo baxanay odayaal badan inaan falanqeyno aan irahno waxa laga sheegay ma dhaba mise waa qald ee masaxsan yihiin ama qaldan yihiin hadalkaas la sameeynaayo waxa munaasib ku ahaayeen ama munaasib ku aheen insha Allah taala falanqeynta
ahayd way noo dambeyn doontaa laakiin maanta waxaan walaalayaan beelaha banaadiriga dunida dacalada jooga channelka Bandar Media markasta ku xiran waxa idin sheegayna Britain iyo dalka UK in qolo diyaarsadeen in shir ay ku qabtaan shirka waxa ka soo baxan hadduu Allaah wadaalay idmo dib ayaa idin kala socodsiin doona hadduu Allaah wadaalay insha Allah ta'ala waxaan ku soo gabagabeynayaa waxa naga soo gaaray cabasho degmada Xamarweyne shacabiga degan ama walaalaha degan beelaha banaadiriga ayaa waxa naga socodsadeen in Bandar Media ahaan maadaama channelkan uu yahay channelkii u hadlaya Bandar Media banaadir u hadlayay ay ka codsadeen in loo sameeyo gudoomiye oo matala banaadir matala qiimaha banaadiriga madali kara degmada Xamarweyne waxay sheegeen in hadda waxa la sameeyay maamul cusub la sameeyay maamulkaas cusub ayaa rabnaa in farin meeshan ugu gudbo maadaama channelkan uu yahay channel beelaha banaadiriga ay leeyihiin in waxay leeyeen walaalaha beelaha banaadiriga ee degmada Xamarweyne in gudoomiyaha cusub ee la magacaabay mudanaha cusub ee madale waxaan ka codsaneyna in uu noo soo magacaabo gudoomiye nimatali kara hoolaha u baahanahay noo buuxin kara ayaan codsaneyna in xaqiiqatan hadalkaas ay soo yeeriyeen in aniga marka waxaan rabaa laba kelmadood inaan dab raaciyo een walaalayaal degmada Xamarweyne waxa la ii sheegay oo maqaal igu ah in gudoomiyaha uu ahaa gudoomiye fadhiid iska ah aan waxba qabanin ama igu sabir iska ahaan jiray meeshii dhaadhiya wax loo gudoomiyaha gobolka banaadir markuu meel u socdo kool inta asaga uu hoggaan u noqdo oo sabirkaas uu ka qayb qaato markii meel la aada sabirkaas uu ka qayb qaato ee Facebook-yada sabirada ka qayb qaato marka hore waxa idin leeyahay walaalaha beelaha banaadiriga walaalayaal horna waa idinku sheegay intaan nin jacaylaysa daba ordaysan ayaad god ku dhaciisan een waan la socon waa dareemayaa cunigan maanta markii la gudoomiyaha gobolka gudoomiyaha degmada Xamarweyne markii loo dooranayay inuusan nimatali karin uusan idin buuxin karin boosaska qaarkood uusan buuxin karin waan dareemayaa in cunig yar uu yahay oo hadda rab in la dhiso u baahan yahay maanta asaga isku mashquulsan oo social media ku mashquulsan oo in mar Facebook soo fariisto is sabar idin laga qaado marka horaan u ogaanay horaan u fahamsaneen aan dareemayne marka idinkaas khaladkaas iska leh marka markastan uu aada lagu qurux badan yahay inaad ka cabaadaan markii hawsha aad dhigaysaan kama fiirsanaysaan oo hawl iska dhaqaajinaysaan markii aad gudaha u sii gashaan alleele markaas aad leedihiin anaga alleele ay baashaan sida ahayd ma ahane waa in wax laga bedelaa marka walaalaha Xamarweyne waxaan leeyahay walaal degmada Xamarweyne degan ee banaadiriga Xamarweyne degan walaalayaal marka horeysa ka fiirsada in meesha aad wax dhigaysaan ama qofkood wax u dhiibinaysaan hadii gudoomiyaha gobolka banaadir waxba ma idin qaban karo laan rabitaankiin ayuu idin tixgelinaa maadaama dad kooban aad tihiin oo dadka yacni 25 lagu tilmaamay oo badanaa la yeeso hadaladood aan la dhegaysanayn waxaad tusaale idin kaga maama yara idin soo qaadanaa hadda kore waxaa dhacday maroodi ayaa waxaa kol shili korta shili marka waxaa laga yeeray qoladeena rabaad in shili aysan ka seenin shilidu waa geed yar oo maxaa la dhigi jiray xoolaha ay tusha ka fuusho marka ariga soo gadato kale tusaale reer banaadir ahaan aan kugu sharxaa marka ariga soo gadato kale xoolaha udhixiyada ama ducud aan ku sameysano kale geedko yara ku dhigan marka qaarkoodna geed bubuwa ayaa jiro asigana oo yacni sida kudkudaha camal waa kana waa bubuwa marka waa beed jaalle ah waaye marka shili ayaa la ilaahay marka shilidii yacni shili ayaa waxa kortay maxaa la dhigi jiray maroodiga dushka fuushay markaas waxaa dhacday abaar iska saarneed ma iska saarneed iska saarneed maro meel ka kortay mar meel ka kortay marka abaar meesha saarneed ee waxa tir shilidii hadlays waxa tir maroodiyo waa ka duwan yacni waa ka digay dhaad waa ka digay maroodiyo waa ka digay maroodiga inta qosli wuxuu yiri shiliyey maba ogeyn inaa isaarneed maba kala socodba inaa isaarneed in kala maba ogeyn bim yacni waxa laga wadaa anaga banaadir ahaan hadan anaga isku duubneen waxaan naqanayna sidii shilidii camal aan naqanaa waxaan taageera iyo waxaan mucaarad ku naqanaa maba lagu ogaba laana adaa kala daasan afar qof wada tahay afartii qof wada daan isku duubni aadan sameeynin yacni badnaanteena ma ahan badnaan oo xoog leh waa badanahay allah subxaana caza wa jalla wuuna badiyey laakiin afar qof wada isku dhignay afar u kala baxnay marka qayb qaybti aan naqanay marka nin kasta qayb markuu istaagaa wuxuu anaga waxaan taageersan hewlan taageersanay heewla mucaaradku ay ma lagu yaqaan hadii aad taageertid ko kala mucaarad naqanay kaas la raacay marka anaga waxaan nahay qoladii la yeesay qoladii hoos loo dhigay aan naqanay marka waxa loo baahan yahay dad culayskoodu aad u weyn yahay meeshii fuulaan alleele la dareemi kara inay fuulaan had meeshii ka degana la dareemi kara inay meeshii ka degeen laakiin anaga waxa iska dhigay shiladii iska dhignay oo gobol gobol iska dhignay maroodiga dusha ka fuulay marka meel kasto ama aan taageero oo muujino ama codsi oo muujino warkeen dhig looma dhigaayo waana la tuura maxay anaga dib isku dhignay hadii aad mid aad taageertid mid kale ayaa mucaarad naqanaya oo meeshaas ka buuxinaya marka
waxay sheegeen gudoomiyaha degmada xamarweyn aan soo laabto gudoomiyaha xamarweyn waxay yiraahdeen anaga waxaan ka lahayn een hoolo badan aan ka sugeeyna inuu noo sameeyo een wax badan aan sugeeyna in dhulal badan inuu isbeddel ku sameeyo ama abulaadiya meelaha ku daatay wasakh jidkii wasakhdiya meelaha ku daateen een xataa ma laga yaabo inuu meel soo istaago oo xataa weydiiyo qofka xanuunsan iyo maadaama deegaanka uu degan yahay ama dadka ay kooban yihiin een oo sanad hadda warba ka heenin mashquulkiisa ku mashquulsan yahay adduunyadiisa ku mashquulsan yahay haddana waxaa dusha laga saaray rar uusan qaadi karin dusha laga saaray laana hadda maalina wax la sheekaysto qolada xamarweyn waxay ii sheegeen maalina waxaa dhacday dhaheen een staafka waardiyeynaya gudoomiyaha degmada xamarweyn waardiyeynaya ayaa waxaa dhacday een wiilka wiilashaas waardiyeynaya wiil ka mid ah ayuu dadkiisa dekana ka soo galay markuu dekanaha soo galay waxaa loo isticmaalay gudoomiyaha degmada xamarweyn awooda loo isticmaalo oo ah in dekanihii ninka soo galay inuu asaga magtiisa uu bixiyo waxaa dhacday marka inuu gudoomiyaha culays la soo saaray oo la yiri maxaa la wasa ninkii adigu waardiyaha ku ahay ayaa dekana soo galay waxaa lagaa doonayaa inaa ninkaas magtiisa aa bixisid kolay asagana wuu maqlaa oo malaynaa gudoomiyaha degmada xamarweyne marka culaysaa soo kore xataa culayskaasna qaab iskaga qaada wuu ka sii waayay marka hadda waxay leeyihiin maadaama hore aan ugu fashilinay oo gudoomiyahaas hawsha aan u dhiibanay oo nagu naqday nin maxmatare ama nin aan awood lahayn uu nagu naqday waxaan ka codsanayna gudoomiyaha inuu noo soo dooro gudoomiye oo nama teli kara marka aniga gudoomiyaha ma dhahaye waxaan dhahaa idinka ayaa laidinka rabaa inaad soo doorataan nin idinma teli kara oo hawshiina buuxin kara oo waxaad rabtaan idin samayn kara banaadirna ma teli kara la-anna magaca ayay u fadhiya magaca u fadhiya ayaa waxay tahay waxaa loo dhiibay marka loo dhiibayaba ninkan waa reer banaadir wuxuuna ka soo jeedaa degmada xamarweyne ayuu ka soo jeedaa jegadaas ha loo dhiibo tii markii loo dhiibana haddii booskii la rabay uusan buuxin karin wax afdal idiin ah nin kale shisheeye in laydin dhiibo leana shisheeye marka laydin dhiibo waad ka caban kartaan waxaad dhihi kartaan ninkan anagana ma mateli karo hoolihii aan rabna ma buuxinaayo asagana waxaa laga yaaba inuu xoogaa istirtiro u yidhaahdo qoladan maadaama adiga aysan adiga aada ka mid ahayn laakiin jege ka raadso oo mas-uuliyad ka raadso oo nidaam ka samays in laga dhaha laga yaaba oo xool idiin qabto marka waxaan leeyahay ustaadi laba mid sameeya ama qof oo idin mateli karo u fariista beelaha degan xamarweyn intau fariisataan soo doorta mid idin mateli kara oo booskaas idin buuxin kara oo haddii aad rabtaanna ku qeylin kartaan waxaarta aad ka dhexsan kartaan laakiin ha keensanina sida qolada hadda idin fadhido oo kale albaabada inta idinka xirtaan haddana cabasho idin soo muujinayso horaa xildhibaano ugu baaba'deen xildhibaanadii aa ku go'deen oo hadda meel cidi istaageen gudoomiye horaa ugu baaba'deen oo meel cidi istaagantahay hadda marka raadiya qof idin mateli kara oo booskiina buuxin kara oo dhihi kartaan ninkan alay lahe waa mateli karaayo oo waa nin qadiyadda banaadirna kasoo oo u xanuunsanaayo degmadiisna u xanuunsanaayo leanna degmada marka laguu dhiibaayaba waa meeshaada adiga aad degeneed waa meesha xuduntaada ku duganeed waa meesha adiga lagu abtirsigaaga uu deganaa marka maahan walaal inta maanta lacag le aa qaadato 4,000 iyo 5,000 lacag inta lagu siiyo oo qaarkoodna shaxaad ay kaaga baxaan qaarkoodna jaad lagaaga qaadna qaarkoodna baad lagaaga qaato haddana dadkaaga aadan waxba u qabanin xoogaa aad iyo aad ayay waxay u tahay waxmatarnimo ay u tahay oona laga yaqyaqsado insha allahu tacaala waxaan codsanaya walaalaha beelaha banaadiriga nin kastoo meel kasta lagu dhiibaba walaal meeshaa joogtad ka muuqo oo yacnii kartidaada soo muuji ha naqanin waxmatare ha naqanin leanna maalinta aad joogtay taariikhda ayaa ku qorayso la dhahaa ninkaa maalintaas markuu joogay waxbuu aasaasay calal cumuum wax oo aathaar ah samey oo la taaban karo oo la dhihi karo alayle ala gudoomiyihii hore markuu joogay hawshaas ayuu qabtay waxaa hadda fooda saaran oo culayska saaran uu yahay markasta ku celceliyaa meeshii la dhihi jiray ee banaadiri ee banaadiriga ay lahayeen hataa gudoomiyaha degmada xamarweyn waa u dhaqaajin waaye gabadhii gudoomiyaha ee gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada u ahayd inay soo badbaadisay u socoweyday marka meesha maxaa laguu geeyey walaal maxaa laguu geeyey waxaa laguu geeyey in meesha inaad ka dhex muuqatid adiga inaad shaashad aad ka dhex muuqato oo lagu yidhahdo gudoomiyaha degmada xamarweyne waaye gudoomiyaha degmada shingaani waaye gudoomiyaha gadaboon in lagu dhaho waxaas waxba ma soo kordhinaayo waxaa wax soo kordhinaya wax uun abuur wax uun abuur oo raad dhaaf oo hala dhaho hataa cal cumuum hal jid samey jidkaas hala dhaho jidkan waxaa sameeyey jidkii ninkii gudoomiyihii hore degmada xamarweyne noocaas ahaa ama gudoomiyaha degmada shingaani ama degmada shaashibis iyo yacni raad dhaaf oo la dhihi karo adiga naftigaagana maalinta qiyaama oo miisaanka xasanaadka ku kori karo laakiin ha noqonin nin maalmaha uu joogana asaga isku mashquulsan oo aakhiran loola xisaabtami doon la-aana mas-uuliyad aad ayay u dhib badan tahay yacni mas-uuliyadda dhibka ay leedahay ayaa waxaa lagu yiri yacni qofka mas-uulka laga dhigay imaamka laga dhigay maalinta qiyaamaha markii la gaaro
الله سبحانه وتعالى الآذي دونا وحسابته وقال دونا وحكوجر تذوق فوضى جرتا لو قلناه أو مالنا هرك لهن الله سبحانه وتعالى وهرك سين دونا وحكوجر إمام عادل كوجر إنك إمامك عادل كأ أو سيد الله وتعالى حكوا عدالة ما ذكوا عدالة كفلي أو ما ذا أون حريستي أو يعني أو إحنا أو سنكبين شيئا إيمان نمدس أو سنكبين شيئا أي هرك الله سبحانه وتعالى سينا مرك ولالك إيمانك أهو أما ولالك حلودي بيو ولال كود ذال إن دت كأ قد ذاشد وقبتت إن شاء الله وتعالى سيادينا الله سبحانه وتعالى وأجر كاجسيو الدنيا آخرا الله سبحانه وتعالى أجرك إن معينك وكوافجيه إن شاء الله وتعالى إن برنامج كي جعاو أن أقول تلاقي له أمانت أقول تلاقي له جماعة ها إن إذن سوقد بيو برنامج كي جعاو أنت عم كسر قبل جبينا يا وأول لكنا محمد حاج أمين إذا قال صه الله يا ذلك نادر لأن مجال نايمقن أو إذن له هبينك هذين وعنا ذو مالنت هذين خروح بناتو جمعة مبارك. سلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.